محكمه ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta goob fagaare oo ku yaalla koonfurta magaalada Gaalkacyo ku toogatay Cabdullaahi Cali oo ka tirsanaa Al-Shabaab kaasi oo lagu helay in uu dilal hore u geystay maxkamadeynta shakhsigana ayaa soo martay heerar kala duwan waxaana xukunka dilka toogashada ah lagu riday sanadkii 2020kii kadib markii lagu helay in uu dilay ex-dableeciisa Cabdullaahi Cali 2020kii bishii 19aad ee sanadkii 2018kii xilligaasi uu socday weerar lagu qaaday xarunta magaalada Gaalkacyo uu ku lahaa Sheikh Cabdiwali Sheikh Cali Cilmi Yare goobta fagaaraha ee toogashadani ka dhacaysa ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug ee Galmudugga iyo ehelada labada marxuuma ku xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaale Axmed Cabdullaahi Buule oo fulinta xukunka dilka kadib warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in dilka toogashada ee maanta la fuliyay ay tahay qisaastii marxuum ex-dableeciisa Cabdullaahi Cali. Bismillaah, taariikhdu markay ahayd 20kii bishii 19aad 2019 abbaaro 7:00 subaxnimo waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeedkii loo haystay gacan ku dhig la Shabaab Cabdullaahi Cali Aadan oo magaciisu afgarashadu ahaa Muhammad shani labaatan jir ah ina jeelay madjiilow aadan ku dhashay gobolka Bay kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku eedeeyay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab isla markaana uu dilay marxuum XW xooga Ciise Cabdullaahi Cali oo ka tirsanaa ciidanka danab ee xooga dalka Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 26kii bishii 19aad 2018 falkaas oo ka dhacay degmada Kaalkacyo ee gobolka Mudug waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Ciise Cabdullaahi Cali taariikhdu markay ahayd 20kii bishii 19aad 2019 maantay oo ay taariikhdu tahay 10kii bishii 19aad 2022 waxaa lagu fuliyay xukunkii dilka ahaa wabillahi tawfiiq maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa ay waday fulinta xukunna dil ah ee ka dhacay sanadihii la soo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho kuwaasi dilal iyo sidoo kale qaraaxyo ka tirsan Al-Shabaab ay ka fuliyeen Mareen Cali Noor Maariza CBA TV Muqdisho واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها